oo baqiimihii qaayilay waa la walku ah waana dhamini sidda shay walku ahre sidda langa sidda qolad sidda oo laga lahadlay xoog ilaahay allah ka koobad wali lahadlay madawiinaga maamulka ka jira mudane farmaaji lahadlay madawiinow mas-uuliyadii una keen dhiibani meel mugda oo ku tabta mas-uuliyadii aad keen dhiibani maalin cadeen keen dhiibi aad ummada eegta ya ma iska weeli hallo dadka afmaayga ka hadlow walid maamadaayana hallo helow sheekudu diyaa hanaanayow sheewaa hool dhegdig hallo helow sheekudu diyaa hanaanayow sheewaa hool dhegdig dadka barshaysa fayl mankordaayana la kuyaabe lankakii la fadhi hooba gordow in sharax dheer hallimaan deeqahayd madawiinaga unan dhiibani bunti walweydiyahay hamiin madow ya hundurmo usiina ku weydiyahay madaweyne hundurmeedaha kuka allamaan deeqahay sidaada ku weydiyahay tataallama ku hiini walikii kale dabdaa rameey miir aada koo mogan mada walaalka waa ka jara hooba aada maamulkii waduwaay midowga nabadda iyo horumarka asku ku wareejiy wali la hadlay saas oo kale madamadowte io dadka maayga ka hadla waa la hadlay madamadowte dhallinyarada aan la jeeda iyoon wali lahaa mustaqbalkii itin muraayadda laiska fiidiyaayo itin xisbiga midowga nabadda iyo horumarka meel maro dhooshay doog lawadadunwe mugdiga sinkubii fade ay hakabiiroy wali sinkula dardaarmay safar itkoon iska hayna agal shay boobwa safar itkoon iska hayna agal shay boobwa ay midoobay xisbiga nabad ay hakabiiroy nabadaan naasna nuugale xisbigan wali inta baaqay kala taliyey dadka noogana neebsinen dadka noogana neefsinen nebedaannaas la nuugale eedan maasin